madaxweynaha xilka ka sii degaya Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo oo galabta war qoraal soo saaray ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira doorashooyinkii 13kii Noofembar ka qabsomay Somaliland arrimaha amaanka iyo sidoo kale arrimo kale. Madaxweyne Siraanyo waxa uu aamanay qaabkii doorashadu ay qabsoontay, waxana uu sheegay inay ahayd mid indhaha caalamka soo jiidatay. Sidoo kale madaxweyne Siraanyo waxa uu aamanay intii ololaha doorashooyinku ay socdeen, sidii xisbiyada qaranka iyo taageerayaashooduba ay u dhaqmeen uguna soo bixeen ololaha doorashada madaxtinimo. Waxana uu ku baaqay madaxweyne Siraanyo in la ilaaliyo ammaanka, xasiloonida iyo wadajirka Somaliland ay ku soo nabad iyo caanamaashay intii ay jirtay. Sidoo kale madaxweyne Siraanyo waxa uu hambalyo u jeediyey xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo hawlwadeenadooda sidii ay u guteen xilka iyo waajibaadkii saarnaa. Waxana uu kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan eex amaba guddoon jilicsan. Madaxweyne Siraanyo waxa uu shacabweynaha Somaliland ku hambalyeeyey sidii ay gacanta buuxda u siiyeen ciidamada ammaanka qaranku sidii ay u damin lahaayeen shaqaaqooyin maalintii shalay ahayd ka bilaabmay magaalooyin ka mid ah gobollada Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Siraanyo waxa uu aamanay ciidamada qaranka Somaliland oo uu ku tilmaamay geesiyaal sidii la rabay u gutay waajibaadkii ka saarnaa qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Dhanka kale madaxweynaha xilka ka sii degaya Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo waxa uu tacsi u diray ehelada laba qof oo rayida oo ku geeriyooday rabshadihii shalay dhacay. Madaxweyne Siraanyo waxa uu sheegay inay reeban tahay in xusbi uu ku dhawaaqo inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo inta ka horeysa inta guddida doorashooyinka Somaliland ay soo saarayaan natiijada rasmiga ah. Waxana uu sidoo kale ka digay in taageerayaasha xisbiyadu ay sameeyeen dabaaldegyo amaba mudaharaadyo kahor inta natiijadaasi aan lagu dhawaaqin. Waxaana madaxweyne Siraanyo laamaha ammaanka uu faray in cid kasta oo sameysa arrimahaasi la reebay, loo baahan yahay in la horkeeno garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana uu musharixiinta xisbiyada ugu baaqay inay xakameeyaan carada iyo cadiifada taageerayaashooda. Dhinaca kale madaxweyne Siraanyo waxa uu sheegay in musharixiintu ay u diyaar garoobaan guul iyo guuldaraba. Sagal Baldeeq, Home Cable TV, Hargeysa.